iskool kaloo xirfado ay ku shaqaystaan lagu barayo haweenka ayaa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. In ka badan 900 oo qof ayaa wax ka barata, kuwaasoo la baro xirfado ay ka mid yihiin cunto karinta, harqaanka iyo caafimaadka. Maamulaha iskoolka Cabdiqani Boos ayaa ka waramaya waxyaabaha ay bixiyaan. Waa iskuul lagu baranayo farsamada gacanta, kaas oo lagu barayo dumarka ama hooyooyinka, iyadoo la barayo maadooyin kala duwan oo ah maadooyin xirfad ah. Maadooyinka xirfadda ahi waxay kala yihiin maadada caafimaadka oo uu qofku uu baranayo, shahaada accelerka qaadanayo, iyadoo uu baranayo xirfadaha waxaa kaloo ka mid ah dawaar oo uu qofku la barayo cilmiga dawaarka iyo farsamadaas. Sidoo kale waxaa la barayaa cunno karinta oo iyaduna ka mid ah qaybaha farsamada ee uu leeyahay iskuulku, iyo cilaansaarka ama qurxinta haweenka iyo programyada noocaas oo kale ahna wuxuu leeyahay qaybta cilaansaarka. 4 qaybood buu qaybsamaa. Qayb kasta oo ka mid a 4 qaybood ardayga waxaa u dheer 6 maado, iyadoo ardayga la barayo soomaaligii, xisaabtii iyo beyskii ah, ingiliishkii, carabigii, qur-aankii iyo tarbiyadii ama islaamic study maadada. 6 maado ayaa calaa galaas u ah extra subjectska dheeraadka u xidhan, iyadoo xirfadii la barayo ay haddana waxaa la barayaa qur-aankii iyo soomaaligii, xisaabtii, diini, waxyaalay aasaasi u ah. Iskuulku hadda wuxuu shaqaynayaa uu la kowsaday intii muddadii sanadka cusub ka dambeysay. Iskuulku waxaa dhigta guud ahaan ardayda dhigataa waxaway waa 980 arday. Ardaydaasi markii ay waxbarashadoodu xilliga yihiin dufcadii, waxay waxbarashadoodu ahaan doontaa inay xilli waxbarashadoodu wuxuu noqon doonaa muddo dhan sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaasi qofkaasi marka uu dhigto insha allahu tacaala. Baranaa dhowr waxyaalood, waxaa ka mid ah caafimaadka, dawaarka, intakariska. Iskoolkan ayaa waxaa wax ka barta haween badan oo ay ka dhammaysay xoolihii abaartii sima ee ka dhacday geyiga Soomaalida. Iid Maxamed Cabdi, wararka muqbaahiyaha Star TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.